waxaynu halkan ku furan doonaa qaybteeda koowaad oo ah qalinjabinta arday tiradoodu ay dhantahay 25 islamarkaana shaqaale dowladeed oo ka kala socda wasaaradaha caafimaadka waxbarashada iyo qorsheynta tababarka aynu halkan ku xidhanayna wuxuu qayb ka yahay barnaamijka horumarinta ugu ballaaran soomaaliland la yidhaahdo sanduuqa horumarinta soomaaliland tababarkan oo muhiimadiisa ugu weyn ay ahayd in shaqaalaha wasaaradaha hirgelinaya mashaariicda sanduuqa horumarinta soomaaliland laga dhiso dhinaca maaraynta mashaariicda waxa weeyaan waa raaci labaad tababarkani raaci hore waxaa loo soo qabtay wasaaradihii raaca hore ku jiray mashruucaas horumarinta soomaaliland oo loogu qabtay xarunta hargeysa raaca labaadna waxaa loo qabtay wasaaradihii labaad ee raaca labaad soo galay isla mashaariicda sanduuqa horumarinta soomaaliland waxaana la raaciyey in la tababaro shaqaalaha gobollada gaar ahaan gobolka sool iyo gobolka sanaag oo ah labadii gobol ee ugu horreeyey marka marka koowaad waxaa mahadi ah inaan tababarkii ugu horreeyey noocan gobol shaqaale gobol loo qabto aynu xafladdiisa maanta caasimadii gobolka sool ee laascaanood aynu halkan u fadhino haddaan ku dhaadhaco tababarkan iyo muhiimadiisa iyo siduu socday mudane wasiir tababarkan waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda ee hay-adaha ku foogan horumarinta mashaariicdan sanduuqa horumarinta soomaaliland waxay qaateen koorsooyin ay ka mid yihiin maaraynta mashaariicda diyaarinta qorshe hawleedka diyaarinta iyo maaraynta maaliyadda mashaariicda kormeerka iyo dabagalka mashaariicda diyaarinta qorshayaasha fogfog iyo diyaarinta warbixinaha mashaariicda iyo shaqada waxaa intaa u dheeraa laba kooras oo kabayay oo midna ahaa culunta kombyuutarada midna u ahaa sidii ay u qori lahaayeen barnaamij mashruuc oo dhammaystiran oo maanta halkan aynu ugu soo bandhigi doonaan saddexda wasaaradood wasaarad waliba mashruucii ay ku qalanjabisay ay qortay waynu xagga dambe ka arki doonaa haddii ilaahay idhaahdo tababarkani wuxuu socday muddo ka badan 7 bilood wuxuu u wada socday oo si siman ugu wada socday shaqaalaha wasaaradahan iyo wasaarado kale oo ay ka mid tahay wasaaradda kalluumaysigu oo aan halkan xarun ku lahayn maadaama gobolkan aanu gobol xeebeed ahayn oo laga waday magaalooyinka Hargeysa iyo Ceergaal tababarkan waxay maanta xagga dambe ka arki doonaa sida ay ardaydu uga faa'iidaysteen waxaa tababarkan fulinayay maxadka shaqaalaha dowladda oo ah hay-adda dowladda u qaabilsan tayeynta iyo kobcinta xirfadda shaqaalaha dowladda waxaanu halkan usoo diray tababarayaal aad u xirfad badan oo dhallinyaro ah oo reer soomaalilana oo inama iyo hablaba leh oo ay ka markhaati kacayaan shaqaalihii tababarka ka qayb galay inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa ee tababar noocaan bixiya maxadku waxaa kale u bixiyaa tababaro kale oo lagu tababaro shaqaalaha dowladda intooda badani xaruntay ka dhacaan caasimadda Hargeysa laakiin qorshayaasha dhowdhow waxaa noogu jira oo kani hordhac u yahay in tababarkii la gaadhsiiyo shaqaale weynaha ku nool gobollada oo aan xoogga saaro waliba gobollada bariga soomaaliland gaar ahaan gobolka sool iyo gobolka sanaag gabagabadii
أكتوبر كان شقارها وسعرها صدح داعي نصو شيقني قاتي تردو دوشان اللاتن كتهاي ككل السعودة وسعرة عافماتك وآفر يطبان قفة وآفر كم بداية هوينيين وسعرة وحفر الشدة وسقال قفة وصدح كم بداية هوينيين يو سعرة قرشين تا أولاب قفة وقف إناني أي كوتشرتو مركا سديد دمرا يتضوية طبان راقا وطوبر كان كتايب قاتي تاسينا وحي موجينا يسا حينتاب كيو محدك وورد غي شقالها دولة جاين وغيران بغل كيبا صدن أي هوين نغلان طوبر كسي تايدا هوين كشقالها كور لوغو قادو وحي بارتين وحي باسين يهين أقوان آد المهيمة مدحدا دولة دا إهار قبل إهار وساردت بوحا نغفر لنا إن لو فضو دايو إنا استعمالان أقوان تودا وحي هالكم كسو بردك دوانا المشاريع أي كلاسي ميهين شغالي توبك الله قاتي هرجيسي عرقال مشاريع ده كوجو ليستها مشروع كوجو ليستها وحمال جرين دوتها صندوق هرمان في الصومال لكن سيدي بعد كي كهرية بالله قالي وحمهما إن وسارده أي الله دوانا المشاريع ده مال جرين صوتها راعي هراء أرددي مشاريع القرطي وسارده ده ما هو حيو حلم فن أي هيدا هو جرادي ومشاريع عادو قيمة بدن إسلام كان كيمي باهدي ده كمال دام شغالي أيهين كوجو دو تذكر أنا هاي المشاريع ده هاي دواني حبر سنين شري، مركا وحي كلام وشين إسا سيدا أيو كورد ليت هيا دشقاله، هاي ديا كوجي هنا نو حقوق تندس كود، شغاله أنا هنقعد صنعنا، إن أنا هالك يا كوتشوجي، إن أي سي وضعن، ده ذلك أي حد بيلعبين، أيو قران مشاريع فربنا سي أي دس كود أوجار سي أنا ده بفن، إسلام مركا أنا أي شغاله كلا أي هري أنا توبر كن كقريب قادم أي حفيسي ده دبوا توبر. ما حد كوي حيدين بلن قاضي يا إنت أوفر كان عالم مهم كي كواد يا نصي وطنا وحنا دلنا يا هاي مركو مرك على حنبليو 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 والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول يا مسيرة وزيك عثمان في وزيك أحمد شدة يوم مرتشدة لما الله السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحين والله هرنتي ولد أو كمدة هذه الشغلة دولتها أي فهفهين ودمان هذا الكيوران قاطي أنا من كوحان شو تعلمون أن ما كرام هذا هذه مشروع فلسي وهو رئيسه صندوق غاز لينو شغي سمال ريفرنس فان وزارة عفماتك أو وزارة أي سيدي حفظ أرضي ككوبي يهين يعني ذات الله تعبري يأذك السؤال كقيم قادتي مشروع كان هذه أدبان لحد أبو أعلن إياه أنا قوة كوكيلة قد إذا هذه الشقالة الدولة كارحان قد يومي هيدا بروفيسور محلل يعني مرك قلنا نستعري أن وحوي ويرجرين أما شقاله سيدك من هاي شقالة دولة وحوي قابسنت هاي سيدك كرمو قاد لهيد وتنين لهيد شقالها الدولة ده وهي شقالها الدولة ده وريسورس كقول أولي هاي هو قيمة بدن أمادي سيد رادي وإن وقف أداك وبحنا يو وأقول ولا يحفظ سودتك وقادي شغالوا أديك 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 هنا وإنه أب يغنى أقون كفلا لي وحن كعصر يا تذكر الله توبري هذولا كهذان شغال دولة إن أي كل شقيا سيد لو توبري أو أنت هاد إيه كتب كوا كلا أن توبك قالنا إن شاء الله بنا الكريم وحن قرشين دولا إن شاء الله ونو قرشين إن شاء الله إلى أن كوا والله ميدا ينا وابلو إن شاء الله هلا هذا الشقالة الدولة دو شيء أو قرب قادة تيادة أما باهيدو دا أما أي وقت حكتو دا أما واجبات كل يقول لي يا يكا إليهم بقى لبدا بوي أغاب سنتاي وحنو قفر يا حفيز قبل الله بريجا المقالة برع والله سبحانه وتعالى أبو شغالة بدن في سوسن وين قف كي باهي أما ماشي له مشكلة دا هذه شغالة قبل ذو كيف يجي عصب دا سي أي هذا وتو أي نن أو أرني أنا قاعد يسمع شو قاري كرنو
waxaan ka furay laba xafiis galbeed ka mid ah hoorame iyo mid ah bariga oo ah buro si aan u ilaalino xuquuqda uu shaqaaluhu leeyahay marka taasna waa la socontaa insha Allah bakriin waxaa kaloo noo qorsheysay insha Allah inaanu maxadka tababar shaqaale aanu burco gobollada bariga uga furo si ay u helaan waayo hadda jeer caasimadii wax walba aqoontii iyo shaqadii iyo waxba u badan yihiin oo maxadka tababarka shaqaalaha dad ka faa'iideysa inta badan waxba u badan yihiin dadka jooga xarumaha wasaaradda caasimadda fursad badan uma helaan dadka gobollada jooga taana waxaan insha Allah ku talagalaynaa oo noo qorshaysay mustaqbalka inaanu maxad ka furno qayb ka mid ah burco si ay u helaan gobollada ku dhow sanaad iyo sool iyo buu hoolde intuba ay u helaan maxay ahto daryeel aqooneed oo fiican assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaa farxad weyn inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadan qaaliga ah loogu soo xulayo tababarka u socday shaqaalaha ka kala socday saddexda wasaaradood waa arrin muhiim ah shaqaalaha in la dhiirrigeliyo in kor loo qaado aqoontooda waxay wax ka taraysaa habsami socodka shaqooyinka kala gedisanayaa waxa ugu muhiimsan ee shaqaalaha loo qabtaana waa capacity-gooda la dhiso aqoontooda kor loo qaado marka waa runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad muhiim u ah waxaan rajaynayaa intii uu socday waxaad ka faa'iideen inaad kula noqon doontaan haddii alla ka dhigo goobihiinnii shaqada oo aad kaga faa'iideyn doontaan wixii aad halkan ka baxteen ama aqoontii aadna ku kororsateen waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii suurtagelisay hawshan iyo ciddii maalgelisayba aada baan ugu mahad celinayaa aada iyo aada iyo aada baan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaanti hadalki waa la yidhi laba qodob baan ku taraya marka horeysa waxaan ugu mahad celinayaa qoladii hawsha gashay iyo kuwa waqtiga loo waday marka labaad waxaan leeyahay waxaad baratay idinkuna ugu faa'iiday degmadiin iyo goolkiin waxaan kula ku darayaa anigu runtii meesha u dhimanaysaan jeclah laascaalood maanta waxaan aad u jeclaa iyadoo intaas oo dhaktar qaliin aa ka soo baxay waayo marka qof wax gaaraan waxaan ka walwalaa tulxagga lagu qalin doonaa ma gaaraya gobolada kale ma qaajiya waanu ognahay maanta degmadeena inaan dhaktar qaliin joogin markaan saalayahay gobolkan waxaa laga yaabaa inuu ahaa goboladii ugu dhakhaatiirta badnaa dadka u dhashay ama mid wadna ku guulaystay ha jiro ama mid qalin waxaa jiray hagga ha jiray laakiin dalka way ka baxeen oo ma oranno siro bay ka ahaayeen laakiin waxaan leeyahay dowladduna arrintaa culays ha noo saarto dhakhtir qalin in halkan gobolkan la keeno idina inaad baratan ku taxadira marka horeysa taa markaan ka gudbo waxaa ilaahay mahadiyaa maanta hoolkana ma joogno wasaaradda caafimaadka waa inoo dhistay dhakhtarkii oo aynu dhagax dhigayna maanta isaguna cusub dhallinyaradan inoo soo baxday hadda la shaqaalaynayo ama wax soo baratay intaaba haddaynu isla helay maanta gobol ordina baynu lahayn wax badan baa inoo soo baxay dowladduna waxaynu ka rajaynaynaa hadday biyihii tahay hadday caafimaad tahay hadday boorkii tahay haddii wadooyinkii tahay dowladda hoose iyo waxaas wadadeenaya wadooyinkaas nagu taqaaliin baan maraynayaa waxaan leeyahay meel fiican bay maraysaa laakiin dowladdu inay ka sii didaasha aan ka codsanayna haddii ilaahay ka dhigo gobolkan waa gobol markii hore xaday in loo soo jeesto runtii dowladdu hadda xusuuda talada hayaana waa ujeeda la kulmayay inuu horumariyo caafimaad iyo biyo iyo bilicba diyaar ugu yahay annaga waxaan leenay waanu dadaalaynaa khasaarayn mayno waxa dowladduna siinayso iyo waxay nagu caawinaysaba dadkii meel ka muujiyaan noqon doonaa insha allah intaanu joogno intaasaan ku soo koobayaa bilaahi tawfiiq wasiirka wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda somaliland
وزيرك وزارة عفماتك سلامان أحمد عيسى وحنو معنا بأي عدمان تلياشا إذا ماذا قيل إذا كلا دول أضيت هاي بولسكا إيا أضيت هاي ملتري قبا وحن آبقو معنا بأي آيات SBF وجودي بضن إيا وقت بضن جلسي مشاريع فرا بضن ومان تاينو داك حديق دونو وداك حديق ماي اسمه اللم بلاب دونو داك حديق وانو صور داف اسمه اللم بلاب دونو ومان تا تشيبه وكا إيا كعبا بينوغس آبقو معنا بأي لمن محل إلى ذا شقالة وين هالقبلكة سيد الشقالة وسارة عفماتك وسارة وحبرشدة وسارة برشينتا متدي فراغ بنيل صلوا برا ذيهن إن البرتان أقانتي يمامولكي إن وسارة دول بعيلها إن تدوينها قبل كسول مو بشارين يا ساكن لا بلابي تونو أختر كلا سانو ساكن لا بلابي تونو اسمي سي إلا بلابي تونو أنا كنت بشارين يا إلا بلابي تونو بوردين كيلاس أنا اسمي سي سكان لبادو باي ساك إلا بلابي تونو كندرا سيدي أي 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 مريان قلب كيو هيمي إن يعني وحي محل غير هذا إن نبتقلي ذا وحي لينا إن نميل قصو جدنا هذا الله يمو إيه وحلوه لا هرم مركا نبتقلي ذا نبتقلي ذا وحي لسا هرم مركا حنكو بورينيا وكل علينيا وين بدن كل علينيا إلا إلى عليه الشعب كقبل كصوب إن نبتقلي ذا إلى شر هدين نبتقلي الله هلا هرم مركا واديار برشاد واديار عفمات واديار لكن هدين نبتقلي الله وياه هرم مرمج هذا حن محل إلى باب وشيدنيا أنا فصلتك في هذه السنة يا لبدا بلده ولا لها أهل كا ولا تشي لبعض تبغوا كده مرتين يكون فرط قبل كسال إلى يوم كبر يا إدي حوشة في المدي اللي كنت تيني لها كقط إلى يوم كبر يا إدي في المدي اللي كنت تيني لها وايو تتكلم عربي يا مها وتدي إهلا إلى يوم كبر يا إدي بعد ثلاث سنوات كأكو أكاتو يعني هالكا دافين وحن رجيل يعني لو بدلو ولا حضر يو ذا حاجود يو ولا التنمو وحن رجيل يعني اللي سو تناسل دي تناسل لو ايو حبا ايمان مايا عن هلكن اصوك عالقين على دسيو دمانتين قاسهان تدوينها قبل كاتو صوب ايان دسيو محالة الى اهدائي اي روكو ونوكو سابسن هلكو مريو مشروعي عفمات قبل كاتو صوب مشروعه الغيران لا ستحجره رأي من هالكنمي تيم كقابل السن محل إلى هاي مشروع عفماتك وحن المرو البوين من القيمينك هذي اسمها تاي هذي شغالها تاي هذي دوينك تاي هذي قربك تاي أيام هنمي وحن ما انت هالكن عمرنا سقال تدوب لدو دوما ناني ماني وحن كم مغنين وحي هر بلنقات بو بطنا waxaan soo wadnaa ismi waxaan soo wadnaa baabuurti aan balaasidi madan qaad buu badnaa maanta waxa xisdaanu nimi soo wadnaa ismihi ustaab kalaas aanu maanta galaamay shirkad ku guuleysatay halkan ay fadhida maanta baabsa qalab ku jirna way keentay dhismaha cusbitaal wuxuu ka kooban yahay 17 milyan oo cusub uu ku jiro qaybta hore ee la yidhaahdo outpatient department ee ay ku jiraan x-ray iyo ultrasound iyo maxalaha dark room iyo ay ku jiraan waa inta ugu horeysa waana qaybta bilinka ugu weyn ee cusbitaalka u leeyay waa qaybtaas oo ugu horeysa waxa ku jira qaybaha cusub ee aan cusbitaalka hore u lahayn mental health-kii ama cusbitaalka qaybta dambeyga waxa ku jira meesha la yiraahdo maxaa la yahay qolal cusub oo la yiraahdo maxaa la VIP-ga oo xagga dambe oo baybanka ayaa ku jira oo iyaguna ilaa 10 waxa ku jira
تاكو قيتي سي لابرتي لو عصب سوى حاجة دماء تدوى إيه تبا بلدين لو عصبا كتيرا وحا كتيرا تدوى بلدين أولا في بيري وحا كتيرا شم بلدين أولا بلالين أيو أو كأمروه كمدين وحا كالك أو يبنى ديار لما قاري ومن أولي يهي محادة يهي حفيز كغوركو إيه قاري أمبالانس أو لحتك كلي وأنا أقول لك أن أرفتايسمان كي يقول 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 لك أن أرفتايسمان كي gynecologist waxa kale oo iyana soconaya oo xitaal class aanu laba qaybood weeyaan hadii jiray management kiisi sagaal shirkado baa soo doontay shirkad ka mid ah waxay ku guuleysatay qaybtii farsamada horumarinta xitaalka laakiin weli waxa ay ay la daala dhacsa qaybtii finance ka lacag fara badan bay soo qoratay oo aan macquul ahayn assessment kiiba jira marka waxaan rajaynaynaa ilaa 12 bisha ee soo socda in management ee hospitalka la saaro isna uu gaaro ugu dambeyntii saddex assessment oo yaryar baan noo haray oo mid uu bilaabayo barimooye saadambe ugu yaraan shan qof ay ka imanayaan dibadda oo ku saabsan baseline surveyga ilaa madaxda ugu sarreysa ee gobolka ilaa dadka caadiga baa su'aalo la weydiinaya ugu yaraan ilaa 15,000 oo gobolka soo ah ayaan doonayaa in su'aalo la weydiiyo wuxuu ku saabsan yahay baseline surveygaasi oo la eegaya aragtida dadka halka iminka wax marayaan saddex jeer ayaa la qaadaya saddex jeer mid waa halka ugu horeeyso ah iminka dadka dareenkooda dawada ay helaan iyo qiimaheeda dhakhtarada ay helaan iyo tayadooda shaqaalaha cusbitaalka iyo siduu idin la dhaqmo dhismaha wax kasta bal dadka dareenkiisa goolka soo waa dareenka koowaad ilaa 15,000 la doonayaa in su'aalo safeeya laga qaado arrinkaa wax ku saabsan lix bilood kadib ayaa haddana dib loogu soo noqonayaa cusbitaalkii oo la dhisay shaqaalihii oo la tababaray dhakhaatiirtii oo la keenay dawadii oo timi qalabkii oo la hagaajiyey markaana lix bilood baan eegnaa dadkii fikirkoodii 15,000 ayaanu ku qaadanaa interview dadka interviewga aanu ka qaadi doono gudihiisa waxaa laga qorayaa interviewga samaynaya gobolka gudihiisa haddana markuu brogaramku dhammaado 15 bilood kadib haddana 15 baa laga qaadayaa haddana bal halka haddana maantana wax marayaan waxaanu talagalaynaynaa inaanu 75% digno dadka gobolka sool degan ee dibadda u qabta caafimaad dibaddee ama burco ama boosaaso ama hargeysa ama etoobiya 75% markaanu ama 8 ama 10 bilood markaanu marano waxaan doonaa in dadkii u bix jiray halka caafimaad doon jiray inay halka joogaan waxaan wasiirka caafimaadka oo halkan ay nala fadhiya ayaa ka mid ah xubnaha xagga hore kaga jira kambeynka iyo hawshan mashruuca waxaan oo dhan isaguna hirgeliyey waa mashruuca horumarinta sanduuqa somaliland sdf ka la yidhaahdo anana waxaan nahay technicianski halkaasaan kusoo goynayaa tankio anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada sidii faysal bahalkan uu yii uu uga sheegay xoogaa iyo qoqorrad oo ku saabsan macluumaadka dugsiga boardingka ah ee secondary-ga ah ee la saxaro halka uu marayo ayaan aniguna in yar niga taabanaya
dhismaha iskuulka magac buu lahaa jiray magacaana horta ma jecel magacaana dib u maqalno sababtoo ah iskuulkii waxa ka dhignay isaga dilay markii aragnay baahida gobolka waxaa la isla gartay oo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare isagoo weliba fulinaya amarka madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraayo waxaa lagu aamiyey labada iskuul ee mudadeexa ahaa yahay ee ergabo iyo kan kale ee galmaysa ahaa ee dasaalimaatajuun ee labadu dugsiyo horta ee hajir marka hore warinta mar kuqaba inaa kahoosoosanay waxaa kuqaba inaba ahaa jirta markii la eegay baahida waxbarashada taalo gobolka iyo sida ay uga dambeeyaan labada gobol gobolada kale ee soomaalilan waxaan layidhi ubarta labada iskuul boornaa ka dhigno waayo waxay ogtihiin iskuulladii boornada ahaa ee wadanka hore uga jiri jiray ee camuud iyo sheekh ay ka mid ahaayeen dadka maanta wadanka ka taliya inay iyaga yihiin waxbay ka soo baxay baraagna mustaqbalka dambe si ay dadkan labada boord uga soo baxa u noqdaan haddii eed baxidmo oo ilaahay naftay ugu daayo inay noqdaan dadka ka tali doono wadankan bal labada nacar ku tatuusanna oo boordnaan ka dhigno aanan u raadinno dadkii wax bari lahaa sidaasaa horta magacii iskuulku ku noqday magaca labada iskuul ay ku noqdeen dugsiyada sare ee boordinada ah ama hooyiga ah ee lascaabood iyo dayaxa oo ergabaha intaa waxaa dheer iskuulkan de sidaan cabarka ku dhifannay magaciisu noocaasu ahaa laakiin hosiga diri markuu noqdo waxaa yeelanayaa laboratoriyadii buu yeelanayaa physicska chemistryga biologyga waxa kaluu yeelanayaa hool weyn oo laga yaabo kan inuu laba jeer ku labalaado karibka fadhino oo magalaysaa lagu shiro hadaad imika camuud oo kala tegtaan iyo sheekh yaa tegtaan karib muxuu noqonayaa mini hol buu noqonayaa waxaa loogu talagalay dadka ardada isuulbordinka ee labada boqol iyo saddexda boqol iyo afarta boqol ah arday ah inuu qaadi karo di halkaa lagu hanuuni karo oo wax loogu sheegi karo marka qaabka dhismaha loo galayo iyo waxaan soo dhamaaday hawshiisa iskuulka oo labadan mashruuc ee waxbarashada iyo caafimaadku way isugu yihiin oo waxaa la isku yidhahdaa kaabayaasha bulshada baa la dhahaa oo social service ino programs way isugu yihiin oo shaqaalaha sida loo tayanaya kuwa caafimaadka ayaa ka wada loo tayanaya weliba anagu waxaan yar dheer nahay haddii reelaas caanado aad is leedihiin nin unbaa idiin fadhiisan reelaas caanado ha firina kii ilaahay ubaraa fadhiisanaya meesha gaal baana itixaan ka qaaday oon keenaynaa meesha qadasay ma wada maqlaysaan nin gaalaa imanaya ninkii aqoon ilaahay siiya horta meeshaa maamulaya macalimiintii ilaahay aqoon siiyey ayaa wax u dhigi doonta ardayda waxaasoo dhan soomaaliya ma dhowaanaya ninkaa gaalka ee garaysa ingiriiska ah ee halkan imanaya yaa itixaan kaa qaadi doona dadka maamulaya meesha kaa noqon doona ma garanaysaa principalka ama head ma garanaysaa masterka iskuulka iyo macalimiinta kale intaas itixaan baa laga qaadi doonaa itixaankaas hooraya dee sidaana waxaa amarka ku bixiyay wasiirka waxbarashada waayo bidoo laa dhow laa dhirtay iskuulka wuu xidhmay oo weliba mulkii waa ka lascaalo ma garanaysaa marka taasaa laga hortegayaa nagu diidi mayso isagaaba deegaankii ah dee laakiin waa inuu wataa aqoonteedi dee laakiin hadduna aqoontii baabul wadan macalinku hadduna aqoontii fisicska uu ku dhigayay iyo chemistryga iyo social studieska uu ku dhigayay hadduna wadan dee ha ku calacalino dee qof aqoonna hadduu ilaahay inoo keeno innaga kaabaa inoo khayr leh oo carruurti wax inoo bari inagu aqoon maal baahnahay macalin leh maamulka mid yaqaano maal baahnahay iskuulkaasi ha u arkina inuu iskuul ay maanta dawladdu gacanta ku qabanaysatay oo lacagtii maganaysa iskuulka nabada marka boardingka la keeno ee lagu xeleeya meesha cuntay u baahan yihiin jiif bay u baahan yihiin de waxaasoo dhan wasaaradda waxbarashadu keligeed ma kaabi karta dee de idinkaan idinka doonayaa reer mascalo ku talagala oo ay usoolanina de meeshan wa maganaysa caruurtii fleeshara ma haysato oo wax ku seexdaa ba ma jiro muxuu ahaa waxa kalaal ma hayo
أو رشيد كان أو هو أي أو يدي كعطاء سيني يدي أو بحني العقد إم كوا بحسن العقد أو يدي كسكدر يوم ترسل وان سيسال العقد وقت بحسن ده تنا هدي بكرة سائلة كريمة أقت بحسن شيء تبغى دولار هدي لما أقت دولار السيسال أما شاء الله صدر السيسال تويني كسي فعلا ويا كل حساب ثم عليك الكهرباء إنه كيف علاج دوره مع علمي تكلم أو كل حساب ثم علمي تا ما أعطينا كذا سكندرية ذا كلام نقطة إن الناس يقولون لقول دور تقولي أهمية أوه في السنة وحنسين دورنا ضدك جبرك لاس عرو يا سيريا ما كتب من أي إيمان يا جبر الله كذا أدينه إلا برتو إلا لاس عرو ذلها ذي بحشو ولا سدي بركة والله إيمان بركة فصل بسيرنا وروح قرائنا لكن ما كهري أهمية وحنسين دورنا ضدك شيء لاس عرو أدينه أي كذي برتو بركة حلها حصوصا أبوها إلا ولا إن أذبرة أذبرة خلاص عوها أذكر قال دوتان إن أراد هذا طول الله أول يشوف خسي أذن الوجه بتميل اليوم كل أي مش حصوصا كبرتان أتيب وهو هيا الحمد لله ما كون ما سنتين سلام الله عليكم خاكم وحبرتاي هلكم مشارد إنه صبون دقيقة اللي بده وزارة صدع وزارة الصعدة qorsheynta ma mala ugu tirayay inta kale uu soo dhawday caafimaadka uu bato yasiin maxamuud xiiray oo ah wasiirkii caafimaadka ee markii 93 gii booreeyay inuu kan imidnay farasaabkii gobolkana ahaa wakii nabadaan ka shaqeynay wuxuu naga yar maqnaay markii noo soo noqday yasiin wasiirkan fadhiya raga qoyaanka ee dalkana ah siyaasigii dalkan ka mid ah dhamaan marti sharaftan selection ay ka mid tahay iyo shaqaale weynaha ba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan awalan waxa mahad iska leh ilaahay mar labaadna waxa mahad leh madaxweynaha gartay mashaariicda ugu cuslayd inuu labadan gobol soo mariyo kalbeed qofeer 15 ba leeydo haba UNDP OBS haato nabada ku yareysa xaga meelaha iskuula laga dhisay laakiin sanduuqa horumarinta ee Soomaaliland la yiraado mashaariicda ugu cusleyd ee ku jirtay wax la soo mariyay labadan gobol ujeedada loo soo mariyay wax weeye maadaama ay gobolada kale xaqi nabada ka yar dambeeyeen maadaama ay dadkii ajaanibka ee meelaha tuulooyinka wax ka dhisay aanay halkan soo gaarin mashaariicda talada dawladda ku socota in xagga loo badiyo marka inay ka faa'iideysano weeyaan ma tahay sidaa haddii uu leeyahay mashaariic weyn oo isbitaalkiya yaa laga furin doonaa dargaabo iskuulkii day xaal dhisi doonaa halkan iskuulkii hooyeen uu ka dhigayna sootaa waqo ka sheekeynayna nimad waxa soo dhaniba waxay u baahan yihiin in la si joogteeyo wala si wado ee u baahanaya waxa soo dhani waa horumar horumarkaasina in halka laga sii kordhiyo ayuu baahan yahay hada meerku wuxuu ka hadlayay waxaan ugu jecelahay inuu dhaqtar qaliin oo la helo mashruuca asad waxa ku dhawaaqay deed ninkii Faisal ayay noogu dhawaaqay waliba ajaanib laakiin waxa la doonayaa inuu wax ka barano oo mashaariicdeena dambe iyo shaqadeena dambe ay noqoto mid joogto joogta noqota ee marka gaalkaas ay naga tagaa ma hindiya uu naga tago hadii albaabadii xidmin waxa la inii tababaray shaqaalahan waxbarashada iyo shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda qorsheyntaba wax weeyeen maamul wanaagsan sidii loo ilaawayaa arrimuhu laba isku jiraan wax awood dhaqaalaba inama gaadhsiiso oo Mareykanka maanta caalamkana u sareeyanay ayay wax ka dhiman yihiin waxaana farsamo xumo ayay nooga beelahaan inaga 199 farsamo xumo ay nooga beelahaan ma tahay sidaa inaad farsamo xumada ka biisan wax la inii barayaa dad way tuqasid ku waayta xoolid baraya farsamo xumo inaanay ku imanin wixii aynu haysano
إنك أنت بوهايني وحنا هذا الصوت وين يا مشاريع ذلك إنك سو جديين اللي يس الصوت ديارسي أو معقول أه وأه سلام ما مولا يو هراغا دوينك مثل المستشفى الغربية إن لسه كنتم يا فرتي إلا ما أنت وليحدا صمدو ليحدا إيو لو صمدو دويا إن دولة كودا عيسي إلا ما أنت إلا ما أنت وهكذا أنا يدني كده فروبا كرنا يا سجلا كرنا يا الله سبحانه يا كرنا يا مركا واحد سمام البيتوري يا هذيك واحد دوينا يا أي دوا ذا عذر كارثة سلام الله مولا يا في عم بيسوي جديدين إن شاء الله أنا جاي وزير قاف ما تبع وحين نسوي جديد ورنو سيام بقاريو ملها سنة قليلة هدونا سيد الجوك توب إلى هاي ما قش غيرنا هل أنت كلام معلمين تكادلين فمهم إلا معلم تابرن ودقاليس وحلاقة بتله هلا وحبر الشو تيلي إلي مينو أو بالو يعني حتى تابر معلمين من ودنا أمر كوريزة صور لكن هيد قليل كوي تولوي كبو هودل ما همنا وذا كيرين أنت أودو أجاد سيبا كيرني يوحلو هلي كوا كرنا ولا كيرين دونا ساسو تابر كوس عن دونا إلا إنه كجادنو كل يد وحبر الشدة لو سمعت دونا معلمين تابر كيدا إن أي قلي دونا وصلي هراء وحبر الشدة معلم وسع جرتي أي وسعته وأي إنه فرصة إنه معلم وقت وكاني عند قليل سنة وحلاقي قبته وحبر الشدة سنة كرلو قالوا سوء المها وحبو كيف فرصة لها كفا يسوى يا عرور تورجوك ما يلنا عبر وجوجين هنا يقول فرصة لها كفا يستا آدبان طبق هذين يا بلا ومن مالنا كهب سامين عشر كيسي الله يا قرار وحبر الشدو إلى امتحانات كي يو كرمير كي يو أكوير هاب سانتي لكن رجع حلقة وحبرنا يغلبتو ده خلق ده ليار كمان أبين لكن ده برشاد كورمير يمتحان بوي كشي ويكون جلتي مركا توقيتان كوي هالكم أي رسمي مركا ساسي مهنبو وقود عيا وهو باقين اي واحد بطمع كيف فايدي استينا اي كنت بقى دونان نرشا اي ماريت واحد برشاد اي كنت بقى دونان ورجينا شاردنا ونغرو مرنا هذا واحد برشاد اي مكان لغشي كي اسبطال لها نغرو مركي ee wax barasho laha barashadu waa balaarinta alleki oo tobar bala doonaya ardayga oo buug helaa doonaya tuulo kasta oo dalka ah maanta meel aan iskuul ka dhisin ma jiro laakiin iskuul shii la dhisiye ha hoos yaala ha hoos yaale ka hoos socda maxaa halka ka jira awl wax ka koobnayd wax barashadu iskuulada laga sheekeyay يا عمود يا شيخ سكول تيم لوور يا سكندريا الا بدا كو صوبيرا فارح عمر بو حفظ كانت ما لو بي وما كنت الكتريد سكول انتيسا رصاص تو ارتك دشي دبلي بالا نسي مركا سكول في صدح سكندريا صوبيروا ساس يو كوبناين لكن انت يرى غشا دي واحد يرى فنين هو ورقا ما انت دي مامولكينا كسي موقده أمبا إنه تصالح في عن المعلمين تيني يا سي يا دي سي جوجا كسي جوجا لكن دوي ولا سكت على ياو وكسي بحياة دي مجوجا ياو وإنه أيوك على البادي كوبا يسكول كمرك هالك على كده سيو أما ده يحل كده يقول لي أما كده ليه يقول لي يو وحل دونه يا أردي لا سيديات كم بحدا إتولوين كا إم فرستي وحبرشة ده ay ku sii wadanayeen aan helin inay si joogtaysan ilaa dugsiga sare wax loogu dhigi karo oo bartaan mashaariic markay laba sano qoodiyaan sida qorshaha loogu tala galay inaga isu soo baxsanayna hageer dabal cad ka keenayna hadda inaan isku tashan
iyo mashruuc wax weyn macallin badan baa imi kamera in RC qolo la siin jirtay markay iskuulka dhigaan laba sano wax siiyaanna shaqo dambe ka baxaan markay ka baxaan imi koodo lacag leeyeen markamaynu xub gudi tolaynaguna suulkii hoyga maynu xub markaa laba sano dabeen may weyn xalkeenna xalku wuxuu ku jiraa in dadweynuhu ka qayb qaato waxbarashadii haddaan dadweynuhu waxbarashada iyo caafimaadkaba ana ka qayb qaadanay deegaankaasi oo ana iyagu waxtarkiisii u soo jeesan oo aan gudiyaal caafimaad iyo gudiyaal waxbarasho oo gacanta ku qabta aan la helin waxtu laga keenay ma shaqaynayo oo xidhan cishaa dambuba xidhan dibadda labada kursina laga qaadanay cishaa dambaya jiingada la furanay halkii qalabkiina la keenay waa laga cishaa dambe la bixiyay kombuyuutarkii yaraaya soundkii yaraaya ultrasoundkii yaraaya waa la tegay waxaasoo dhan wuxuu baahan yahay dadweynuhu marka manfaca noocaa loo keeno inay iyaguna siday u sii joogtaysan lahaayeen ay gudiyaa loo abuuro oo maamulkiina hogaaminti yeesho meyerkii iyo barasaafkiiba ay yeeshaan dadkii la isku duwo dantaan isla afkaranno danta inaga dhiga siyaasadda inaan biyahan wada cabno oon helno caafimaad iyo inaan waxbarasho helno ma nin gaaraydan ugu jirtaa yaa ka wada shaqayno ka wada shaqayno iskay loo siyaasad nolosha waxaad maanta ku nooshahay waxaad beri ku noolaan darto mustaqbalkeega ilaahay baa og adu ma ogid adu maanta adaa nool aan istaqbalno biyaha wada cabno waxaan qabsan karaa inaan wada qabsanno wixii meel kale ku xidhan waqtigeedii caalaheeda dadka meel ku wada noolay khilaafaadku uu dhex maraa khilaafaadku wax nolosha la dhashay weeyaan wuxuu ka soo bilowday labadii walaalo ahaa buu ka soo bilowday ee aadam nooy yuu ka soo bilowday ilaa maanta khilaafaadku uu jirayaa carab iyo labadiisa daan iyo iskhilaafa layidhi soomaalidu waa ka maamaaday waxaad iskhilaafaysaa awlaadaadaad iskhilaafaysaa wuridaadaad iskhilaafaysaa walaalahabaad iskhilaafaysaan xiisadaadaad iskhilaafaysaan khilaafku dee waa jiraa laakiin waa la maaraynaya haddii la maaro loo waayo dee waa la rugmanayaa waa in la maaro loo helo weeyaan waa la isku dul qaata weeyaan waa inka maaraynta doonaya ee u soo qalab qaatay ee baaqa nabada fidinaya la aqbalo weeyaan waa in la dhegaystaa waa inaan ka kornaa hashu biyaha way cabtaa iyo ma cabtay inaan isku layno waa inaan ka korna weeyaan wax kale inaan isku qabsanno weeyaan wax ka sii sarreeyaan isku qabsanno 1890kii nin ingiriiso wax naga qoray wixii berigaa la isku laynayay baan maanta isku laynaynaa waa imisa sana u dhaxaysa laba boqol sane ku dhowdahay waxbay nooma kordhin waxay noo kordhaan qoladeenna wax qoraysaana baasha qabyaaladda innaga ifindiyaa fidinne ah aan ka yarayna dadka wax fiican aan u sheegno iyagu way yaqaaneen dhaqanka odayaasha sida wada xaalaanna way yaqaaneen baashoo qalinka gasho mulmulaaqan baa wadnaa innagu oon jihanahayna aan ka dayno oo innagu aan noqonno dad koox noqon kara oo aqoon wax ku hogaamin kara oo aragti ka siyaadsan bulshadooda u keeni karayaan noqonno walaalayaal horumarku intaa ku sii kordhi doonaa asaanood markii waqtigii ugu dambaysay laamiye ma lahayn habaddaa dhex martun bay ahayd waaye dee dariiqa ah aynu ka tegernay xamar ka tegernay kuwa kalena imika waa laga hirgelinayaa waxqabadku uu sii kordhi doonaa percentagekeeee la saaro ee inta badan siyaasadda ku baxayana in loo leexiyo waxqabad muuqa ayaa bulshada anfacaya eh wax aniga laysiya anigu unbuu igu filnaan halka jeeb kuma gashani sidii jiirku ma yar cunayo cishada ma iska dhammaano haddana halkun ma ku noqoni waxaase shaqayn maayaa waxaa shaqaynayaa wixii bulshada anfac u leh ee muuqda ee adeega ayaa shaqaynaya insha allahu waxaynu rajaynaynaa inay innaguna wixiina wax ku sii darayno annagu waxbarasho ahaan
waxaan ka fikirayaa sidii sanadkan soo socda hadii la leeyahay miisaaniyadda wasaaradda ee maaliyadda aan wax ugu kordhin lahayn sidii iskuulada dugsiyada hoyga la dhisaya u sii jiri lahaayeen sidii dugsiyada farsamada la dhisaya ay u shaqayn lahaayeen sida dugsiyada iminka maxadkan caafimaadka sheekh qoladii taranofa keentay marka hore iyuba fangareysay way ka baxday halkii soddon arday ka soo baxayeen shalay afar toban baa ka soo baxay sanadka ku xiga toban yihiin way lacag baa laga dhigo lacagtii yaa la baxaya dee toban toban arday shan arday buu ku soo harayaa taasna innaga dee lacag ma wada haysanno usay nooma anfacayso wayna la nimaadnaa xirfadii dakhliga lagu kordhin lahaa ee waxbarashadii iyo adeegii caafimaadkana wax lagu tari lahaa oo asaasi nolosha u ah hagee kay marasaa fikir baan iibin doonaa fikirkaa wasaaraddaanu ka iibinana insha allahu markaan bislayno ee wasaaradda isla aqbalano maaliyadda bulshadaan ka iibin doonaa inta sanadka ka hadhay dibadda sanadka cusub insha allah ee 2017 in la hirgeliyo oo la helo lacag ugu yaraan 5 milyan oo dollar ah oo waxbarashada lagaga shaqeeyo in la helo oo lagu maintain gareeyo oo jeebabkeena ku jirta haddaynaan isku tirsan wayna innagu isku darsanin shilishilkeena jeebka ku jira inama wadayso wax yar oo la keeno oo beri ku ah wasaad wadana saaba lagu dhanayaa beri toola markuu fuulaa kaas mashruucaas seerjeri baa kuu keenay nin hindiyaaba soo haray ka soo qaad waa soo haargareeyey 3 sano markuu kula joogo maxaa kuu sii wadayaa hindigii lacagta baa ka dhammaato uu ka tago laylaas carud qalliin fiican baa lagu haystee waa laga guuray iminka usoo qubixigayso waana farsamadii aan kusii joogtay inaan helno weyaan wayna igu intee intaan siinana wayna igu in aysan socotaa jeebkeena ku jirtaa maskaxdeenna aan furno aan isu geysanno saasaynu horumar ku gaarinaa waxa weeyaan maanta oo aynu joogno maalin arbaca wax la dhagax digi doonaa iminka isbitaalka uga sheekeynaya faysal ee la kordhinayo la cusboonaysiinayo iyo dugsigii hooyga raggii ku guulaystana way joogaan shirkad albara kale dhaaba halkan sheekh abdiraski tigerna waxa yeeshay dugsigii hooyga tiger iyo albarakaba halala shaqeeyo shaqa laga helay ustaadkii iyo kuuligiiba shaqay ka helay muddada ay socdaan taqriiban magaalada soo geli daqdaqaaq baa jiri manfacayo ka faa'iidaysuguna uu ka dambayn doonaa haddii ay rii ahayd riyadii saakay rumoobasa oynu u kacaynaa aada iyo aada baad u salaaman tihiin aada iyo aada waxaan nagu rajaynaynaa inaynu horumarka halkaa ka sii wadno oo aynu ka faa'iidaysanno oo wixii khilaafaada ee dhexdeennaana aynu u helno xal iyo maarayn oo aynu asal iyo aabada u leenahay inaynu khilaafaadkeenna iyo wixii nolosheenna iska horimaada yimaada aynu xalilino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Karahubi, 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 Karahubi,